xilli ay isu soo tarayaan dhibaatooyinka kala duwan ee ka imaanaya deegaanada hoose ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa ciidamada midowga Afrika ee AMISOM gaar ahaan Hiil walaal 7 ee ku sugan gudaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolkaasi waxay bilaabeen inay gurmadyo kala duwan u sameeyaan dadka kala duwan ee abaaruhu ay ka soo barakiciyeen deegaanada hoose ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ciidamada Djibouti ee Hiil walaal 7 ee ku sugan gobolka Hiiraan ayaa bilaabay in dadkaasi durbadiiba ay u qaybiyaan biyo iyo sidoo kale lacago ay ka jireen mushaharkooda kuwaasi oo ay doonayaan inay wax badan ugu qabtaan dadka dhibaatooyinka kala duwan ee ka soo gaartay abaaraha ku dhuftay deegaanada dhowrka ah ee hoosaga gobolka Hiiraan ee maamulka Hirshabelle gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyto Cusmaan iyo mas-uuliyiinta ciidamada midowga Afrika ee AMISOM gaar ahaan Hiil walaal 7 ee Djibouti ka socda kuna sugan magaalada Beledweyne iyo deegaanada kale ee gobolka Hiiraan ayaa gaaray deegaano duleedka ka ah magaalada kuwaas oo ay biyo dhaamin u sameeyeen isla markaana gaarsiiyeen raashin dhinaca kale ciidamada Hiil walaal 7 ee Djibouti ee ku sugan gobolka Hiiraan ayaa lacago u qaybiyay dadka barakacayaasha ah ee ku soo qulqulaya duleedka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan maadaama abaar ba'an ay saameysay xoolihii iyo sidoo kale nafsadooda qaar oo iyagu ku sugnaa deegaanada dhowrka ah ee ay abaaruhu saameynta ku reebtay dowlad goboleedyada dalka oo ay ugu horreyso maamulka Jubbaland gaar ahaan gobolkiisa Gedo ayaa dhibaatooyin kala duwan oo bini'aadanimo laga soo sheegayay maalmihii ugu dambeeyey iyadoona dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya ay wadeen dadaallo kala duwan oo looga hortagayo dhibaatooyinka ay geysanayaan abaaraha ku dhuftay deegaano dhowr ah oo ka tirsan dowlad goboleedyada dalka hawa ugu darnaatay Jubbaland oo dadka qaarkiis xitaa ay u geeriyoodeen abaartu deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle oo iyagana ka mid ah kuwa maamul goboleedyada dalka ayaa ka mid ah meelaha abaaruhu laga soo sheegay dadka qaarkiisna ay bilaabeen inay isaga soo barakacaan kadib markii halkaasi dhibaatooyin kala duwan ay ula soo dirsin shacabka halkaasi ku dhaqan waxaana sidaasi oo kale saraakiisha midowga Afrika ee AMISOM iyaguna dhankoodu ay bilaabeen inay gargaarro kala duwan u sameeyaan dadka shacabka ee abaaruhu saameynta ku reebtay cumar guxurbeynta city waad ku mahadsan tahay daawashadaada inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena youtube adigoo bartilmaameedsanaya city somali tv and radio la jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya